qaar ka mid ah bulshada deggan deegaanada bixin dhalaaxood iyo ceel fiito ee galbeedka magaalada ceyrigab oo dhowaan uu booqday telefishinka caalamiga ee Star TV ayaa waxay u sheegeen in deegaanadaasi ay ka jiraan islamarkaasina ay soo food saartay xaalad abaareed oo daran, taasi oo sababtay biyala'aan baahsan, waxna ay dadka deegaankaasi sidoo kale ka hadleen hay-adda WFP oo sanadadii u dambeeyay deegaanadaasi ka waday raashin qaybin, islamarkaasina gacanta ku haysay dadka deegaanadaasi ay saameysay abaartii sanadadii la soo dhaafay ka dhacday dalka, waxana ay hay'adaasi ugu baaqeen inay soo celiso wixii ay dadkaasi siin jirtay. Oo ilaa bishii 2019 intii ka dambeysay dadkanu may arag raashinkii xitaa WFP ay siin jirtay, may arag. Dadkuna sida ka muuqata waa dadka deegaanka deganaa aragtaan, waa dadka wadadkii xoolo dhaqatada ahaa ee deganaa waddankan xoolaha ku dhaqan jiray, halkaana dambaa dhigtay. Xoolahoodii markii ay abaartii ka gacan saartay ayay halkan waxay moodeen miciin ceel fiito. Aragtaan dadka halkaa jooga waa dadkii xooluhu ka baxeen, waa aragtaan aqalladii hoydaan, waa dadkii soo xorooday, waa dadkii cayroobay. Halka waa waxa isku siin jirtay hay-adda WFP, waxay wax ku siidaysay muddo 2 sano ku dhowdhow. Hadda waxay ugu dambeysay 4 bilood may qaadan. Dadka soo aad bay ul daran yihiin. Waa waqtigu guga, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, waxba ma haystaan. Halkaa waxay ku qaadan jireen WFP raashinka ay siiso. Waxa la leeyahay dhulba dariska baa la leeyahay la soo reebay. Waxa la leeyahay dad baa la kordhiday oo la qorayo WFP ay sawiraysaa oo qoraysaa oo leedahay 3 bilood ka bacdi baa kaarku idin soo socdaa. Waxna la leeyahay waxba lama hayo. Arrinkaasu waa la yaaban yahay, aad baa loo yaaban yahay. War wixii waa la waayo WFP Soomaaliland oo dhan waxba uma hayso ama Soomaaliyaba. Dee dadku waa qaadan karayaa. Waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee soo barakacay halkii ay degeen weeye, maxay ahaytoy halkaa raashin baa lagu qaadan jiray. Maxay ahaytoy raashinkii waa laga gooyay, dadna waa la siiyaa, dadna wax la anana wax la yiru keenay waa la jaray. Waxaanu leenahay nalala soo gaado, waxaanu leenahay maxay ahaytoy wixii nala siin jiray hanala soo gaado. Waxaanu ceel fiitaan la yiraahaa, waxaanu ogeysiinaynaa hay-adda WFP aanu u sheegaynaa 100 qof baa ku qaadan jiray halkan, 100 qof 4 bilood ka bacdi maanu arag. Dadkii yaraad iyo biyola'aan iyo calaf la'aan intaba waa u tuban yahay. WFP raashin bay u qortay dadka waqtiyada abaaruhu dhaceen, aada iyo aada baa loogu soo qabtay. Dadkuna waa ku noolaa, xoolihii waa ka dhammaadeen. Haddii ay baydankeeda leeyahay abaarta sidiiba waa haystaa weli. Hadhaagii yaraa u hadhay ee meesha ku soo hadhay haraad baa la tegay. Ceelashii biyo waa laga waayay markii raxmadda yaraatay, waa wada go'an ceelashii. Meel meel baa laysugu yimaadaa, dadku booyadaa wax lagu waraabiyaa, booyada lama helo wax lagu soo kaxaysto. Waxaanu ka codsanaynaa horta hay-adda WFP leeyahay dadka horta waxay bartay inay ka dayn. Waxaan meesha goobtan aanu ka hadlayna waxa weeye bixin dhallaax waa goobaha dhibaatooyinkii dhacay dhulkii ugu burburaa weeye. Bartay ee WFP ee ilaahay u soo diray ee taakulada bartay la baxnaaninayo la sugayo rajana laga qabo laysweydiinayo ma bisha 2aad bay inoo bilaabay mata 3aad bay bilaabay laysweydiinayo ayaa dhibitimi waxa soo baxay oo soo kordhay. Waxaa gobolka wixii wax la siin jiray waaba la jaray, majoorati qaybana waa la reebay. 2 meelood oo isu muuqda oo ilaa 1 kiilomitir ama 2 kiilomitir isu jira baa la yidhi midna waa la gooyey, midna waaba la kordhinaya. Halkaa waxaanu aragna dulmi inay kow dulmi tahay, 2 inay tahay iska horkeen shacabka walaalaha la iska horkeenay. Hay-adda WFP goobta tan bixin dhallaax iyada ayaa dadka wax siin jirtay, ilaahay ka sokow, ilaahay u soo dhex marin jiray. Waxaanu sheegaynaa hay-adda sanadkii hore 2018 bishii 19-aad ayaa ugu dambeysay wax soo gaara oo hay-addu bixiso dadkii 4 bilood. Hadda waxaa lagu jiraa bishii 3aad dabayaaqadeedii, 4 bilood dadku wuxuu ku nool yahay
مقدان مدرجان عبد الرحمن احمد السلستار تي في وررك جوبل كسناق.